dhalinyarada ka shaqaysta alaabta gacanta lagu sameeyo ee loo yaqaano alaabureega ayaa waxa ay ka warbixiyeen noloshooda qaabka ay ugu maareeyaan shaqadaasi. Warbixinta warkan waxay noo faahfaahinayaa Saalax Aala. Xirfadleyda ku dhaqan magaalada Jowhare caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan dadka sameeya kana ganacsado alaabta wareega oo loo yaqaano faryaamo, ayaa iga warbixiyay xaaladda ganacsiga alaabta wareega. Sidoo kale waxay ii sheegeen inay alaabta wareega kala sarayso kana qaalisan yihiin. Mar aan wax ka weydiiyey ayay iga warbixiyeen xaaladdaasi. Faa'iidada ay leedahay alaabta horta dhowr nooc ay u kala baxday. Midaan hadda aan xirxirweyn waxaa la yidhaahdaa MBF, iyadoo alwaax inuu ajirtahay waayna kala qiimo sareeyaan. Hadba qiimo oo ugaar ay hadda leedahay ma jirto. Qaabkii xamarankuu iibinaya ayagoo fooli intaan ku jarjarnay, farsamadoo dhan intaan ku habeynay, hadday xamar qiimo jaban aan ka helno, anagana qiimo jaban aan reer Jowhar ka siinaya. Haddii xagga dhabal bareed aan ay soo qaadnana, inta qiimaheeda anagana dhabal aan ka dhignaya. Wallaahi faa'iido aad u weyn ay leedahay alaabtan oo MBF-ka ah. Si wanaagsan ayaa hadda loogu daba dhacayo, macnaha gobolka iyada oo tayo badan hadda oo howlgalkeeda aad u fiican yahay. Aada loogu jecel yahay magaaladan gobolka Shabeellaha degmada Jowhare, sababta oo keenaysana waxay tahay macnaha dadka waxay ku bateen MBF ay wax la yiraaha geedaana aad uga helaan awlaaxi dhan waa ka tanasuleen fahanta. Maadaama awlaaxi ay ka tanasuleen, dadka waxay meesha u bateen u badan oo shacabka aan uga shaqeyna, shacabkana waxay hubi jecelkooda ama nidaamkii ay ku qanacsan yihiin inaan sameynayno jecelna aad u ilaahay yiraaho. Saas darteeda keenaysa macnaha inuu uga bato. Saasaan ugu faa'iidaysana macnaha. Dadku laali waxaan uga ducaynayaa maanta shaqada inaa wax ka qabsadaan. Maalina maalin inaa biirka bacda uu ka anfici shaqadaan. Waa casayaalka inaa iskadhaafaan, garaawada iskadhaafaan, waa daroowada waxaas waa inaa iskadhaafaan, dantooda kaleet inaa fiirsan inaa wax bartaan. Wallaahi aniga magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi, laakiin waxaan ku magac dheeraa Laki. Balse meeshaan waxaan ka joogaa ilaa 3 sano aan joogaa. Haddana macnaha waxaan u sheegayaa dhalinyarada oo macnaha intiiba hadday wax ay baranaynin oo dugsi macnaha ay baranayno intii casay ama ay garaawo qaadi lahayn, waxaan ugu talinayaa macnaha inay iska imaadaan garaashaha oo sidoo wax bartaan. Oo ah Cabdiraxmaan Cali Maaruk oo ku dhashtay magaalada Jowhar, waxaana carwo iga furan tahay hantu wadaag laanta 4aad. Carwadaasoo ah mid oo ma aragtay shacabka oo ku dhaqan magaalada inay helaan alaab oo qurux badan oo hadda nashqada ay socoto ay tahay. Hadda alaabtan aad arkaysaan ma ahan alaab oo Jowhar lagu sameeyay. Alaabtan waa alaab oo ma aragtay oo xamar carwo ku taalo oo anaga leh noo furan oo kasoo qaadnay alaabta. Saasaan ugu bixinaa carwadana magaceeda waxa waaye Carwo iyo Maaruk. Wallaahi nin hooyo far badan tahay faa'iidada ay leedahay, waana kala qaymo badan yihiin sida alwaaxa iyo noocan MBF aan hadda shaqeyn oo kale. Waxayse ku jirtaa qurux ahaan haddii la fiiriyo midaan MBF ah. Mid alwaax aana kulli dadku waxay yiraahdaan midaasi adkaysi badan, laakiin waa wax weliba dhaqaale ay leeyihiin. Marka dhaqaalahooda la xifdiyo waa isku mid sida aan qaba ani ahaan. Magacii waa Maad Ismaaciil Aadan. Waxaan ka shaqeynayay 3 sano. Qolmaha aniga ka shaqeynayay, faryaamo ka shaqeynayay. Dadku walaalihii waxaan ku codsanayaa dadka casaya iyo garaawada gurbiya waxaan ku codsanayaa inay imaadaan garaashayaalkan, imaadaan oo ka shaqeeyaan. Magacaygu waa Sumaarka Awkur Ibraahim. Intana waxaa joogaa meel shaqoona oo bartay. Haddana waxaa rabay dadka oo garaawada ama casayaalka ah inaa garaashaan ku soo barbaaraan. Anuga magacay Ismaan Abuukar Ciisdiin Cumar oo lagu magaca Masar Qalay Quuri. Walaay kulliyati warbixin waxaan iga siinay aan kulliyati karbantiya ahaa jiri. Haddana waxaan ku soo biir shaqadan oo rigoorifinada. Magacii Ismaaciil macalinka Ismaaciil Muxuddin Shii Imaanu isaakum laa khayr ajri iyo xasanad ilaa siiyo waan u mahadcelinaya. Kulli haddaba ana arday waxbarashan kuula socdaan ku socdaa kulliyadaba. Saalax Cabdi Salaam Maxamed, Saalax Aalaab, Raadiyo iyo Telefishinka City Cable, Jowhar.